وكيلكيسا موري اها او عديي ان لعق افرتان دولار اه لالوش اهان او قاتي انو مرقاتي كفر عدد سيرو لغا دوبي سموري ايا هالكا لغسو قدبين دونا هدي وقتو دونا سامحو وهو عدين دونا هدي بقل دولار لسيو او مرقاتي او فربينين دون وحيابا بدن ايا دقيهينا كم مقل دونتان موقالك الا ايدامات كداو سيفا فيو سي شير جري بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله ولكن تيك توك كانوا فرطين تيك توك ما شاء الله بسوله ولا عدالة هاجت فوري والله الوعدين كل شيء مري عم تعب سواي تيك توك كان قبصي محكمة واحد هور جوك تمر خاتي صح واحد كم مرك فوري ساسيدا عشاك تو واحد عركتي وانها كو عركتي ما شاء الله محكمة واكو دارينا وجيتك اللغو دارينا ينا وحواي انا كنت شاكتو صح تلاف كانت السيلة السار واحد أرقتي ورونا إنا تشيكتها لغاربا إن شاء الله ماركا آخر نواجرتها ما شاء الله ماركا إنا تشيكتو إلهي كعبستو عدقار آذن أفين لنن واحد أكتها أو حقا إنا تشيكتها لغاربا وهي إلهي لوقيا ورسول قسل لوقيا إنا شايقو ما شان أنا أسول استاقي أنت سوق صبتنا مجرتو وما سنتها والمكورة واقع الله إذا عدر صالان ورسو السيي kishamuri aha ee maalinta ku soo aan baxay ee abtooyga aha ee marqaati beenaalaha fur la yiri ayaana wici doona bal waxaan kala qabsado nada daawada waxa ka horaysiin doona ninka shamuri ah lacagta uu qaatay imisa ahay nimba aan go'maana la yiri lacag buu soo qaatay maanta wuxuu yiri ee tiktok afurtay wuxuu la yimid gurigii baa laga saarayaa wariyaashii warbaahintii baa u kala yaacayo aan aan dhalo noqday banaankiisu ku dhacay sayid cali ayuuna ku soo caanbaxay nimba waxba caanimada aan lagu dhiibaa nimba sibuu ku soo caanbaxaa nimba meeluu ka soo caanbaxaa waxa weeye arrinta shamuuri ayaan jarjari doonaa waxaan arkayay kuwa kale ku dhegan cbb iyo cali jeeb ku jiray iyo shaksiyaad naaqisa oo ku dhegan duqoodii ee cuqaashi reer xaaji saleebaan ee shalay magaalada cadaada ka hadlay oo suldaanka ugu horreeyey odayaashii dhaqanka ee yidhi cadaalada raa inoo muuqato wiilka gabadha marxuumadda ah sida cadaalada ugu baahan tahay si la mida ayuu eedaysanuhuna cadaalad ugu baahan yahay warkoodu waa cadda waa intaan habeen hore ku hadlay waa intaan sheegay iyadana waa jarjari doona laba eray ilaa iyo saddex eray baa cali jeeb ku jira ay shaksiyaadka lamida dhihi doonaa maaragta jabeer ku jiro nacaybka reer xaaji saleebaan iyo habeergidirna aadka ugu weyn calma reexaan muuqaalkan waxaan codsanayaa walow qaybta dambe in yar aan ka taaban doono qoyskii wada qabaysanayay qoyskii qabaysanayay ee lamaanaha ahaa ee cabaasii faa'isa ee la xiray xabsigana la dhigay arrintoodan waxbaan ka dhihi doonaa fadla muuqaalkan sii faafi like saar sii sheer garay oo meel fog gaarsii xaqiiqa production mar walba waxay kugu soo gudbisaa dhacdooyinka saxda ah annagu male awaal ma keenno munaafaqad iyo soomaali fiyuuska helan uma joogno waraana daawanina haddaa rabtaan soomaali fiyuuska hela uma joogno halkan soomaali inaan raalli gelinin uma noolin runtaan sheegna xaqaan sheegnaa cidda laga gardaran yahay sheegnaa cidda gardaranaa sheegnaa cidda cadaalad u baahanaa sheegnaa kuwa cadaaladda looga baahan yahaanu ka hadalnaa manihin dadka meermeeraysto dhuudhuunto oo isqariyo si ay fiyuus dadka uga helaan waa cawaanim waxaa irsaaqadaas ilaahayba nama soo geliyay ayagoo soomaali isku tegay soomaali weyn oo isku tagtay ee ku heshiisay in somalilan la weeraro oo huwantii qaatumo iyo budla markay weerarka ku qaadeen halka la wada taageerayo ssc ayagoo wadale aanay keligay banaanka soo istaagay keligay anigoo cumara oo reer muqdisha oo nin hawiyaah baa banaanka soo istaagay waxaan idhi somalilan lama weerari karo ciidankeeda iyo somalilan way guulaysanayaan ayagaan garab istaagnaa ayagaa maaragtay in muddo ah sagaal bilood ilaa iyo sanad aan garab taagnaa waad ogeydeen soomaali oo dhan baa markii hore kasoo horjeeday qayb baa aniga soo raacday tartiib tartiib baa loo soo hoobtay meelo badan baa laysaga yimid waad ogeyday halkay ay ku dambeeyey
أنا ومركا قير جبان تمقاتو هلكا بان ماركتا وقود بيا قدب كان نكي شموري أها وصو حدلي عدد سيربا لغا دوبي وحو شيغي إن لعقا فرطان دولار وقاتي مالينكا سيقو مرقاتي بينالي أفرو أفرطان دولار أو لعقا إنو قاتو شيغي إنو يساقو إمارتان الماميد كبالنتا ودعسينا يي أيو حقيجي وحو شيغي إن هدي مانتي لعقت ودون يلو كرديو أو بقول دولار مانتي لسي مادا أفرطا مركب لسي مرقاتي أفري وكلاباني عدد كيسة وداوان دون تاني يدنا هدي وقت وينو سامر مالين كي دويد محكمة دا وحالا كيني عرور ياريان والسبيالا او مرحومة دي لمتي الله ونحريستي دا شي عرور تبالا كيني وحاوي هل كابا مارتا سؤال لقوي دي عرور هو يدو دي غيريوتي الرجاء حالة دو دو آن لقياسي كري مورال كود يموشنال كود aya goobtaasi su'aal lagu weydiiyay Soomaali oo dhan baa aad wax maatay laakiin intooda badan waxay lahaayeen waa tiim qeyra Japan ah waa caadi su'aalaha la weydiiyo waa geesiyaal caruurta ah Soomaali su'aalaha lahayn laakiin anuu waxaan lahaa war caruurta sibiyaasha maxaa loo keen maalintii dambe ka doro dibi dhalay baa dhacay oo waxaan la soo hor istaaji laba shakhsi oo cabsan maankooda doorsiin oo daraago ka dharagtii oo aan maarta miirkoodu joogin oo mala awal iyo khiyaale nololeed ku jiro waa shamuuri iyo ninkii kale jamuuni muu ahaa isagana war maxaa cabtaan jaadi sigaar lee caawi jiray dayac cabrii dabanaas ahaa maasha allah war imisa jirtay imisay guriga lagu diliyay adiga geeriskii aad joogtay isku jireen insha allah war halkee iska haleeleen labada reer ninka markuu bisiinka soo gadanayay sidee ku arkaysay maasha allah taasay ku soo aroortay ninkii shamuuri ahaa $40 lacag u qaatay $100 caawa haddaan u diro waxaan ogahay inuu aniga iraacayo inuu qoyskii beeninayo oo maarta cadaalada raadinayay dadkaas oo kale waxaan leenahay maxkamadda sharafta leh yaan la horkeeni maxkamadda sharafta leh waxay sumcadeedu ku jirtaa in la horkeeno dad ahlul xal wal aqd ah mental ahaan fiyo aqliyan oo saafi ah aanan ahayn dadka xanuunsanayo dadka waalwaalan dadka daraagiska ka dhargay dadka lacagaha lagu soo kareystay inaan maxkamadda la horkeeni caruurta inaan la horkeeni sayid cali cadaaladu hortaagan yahay ciddii wax rabta inay u keento cadeymi marqaatiyaal ha keenaan waa la garab taagan yahay cadaalad inuu isaga helo lagana helaan doonayna waaba inta ninka cali yar ahaa ee kuwa kale ciil qabayaana oo ciil iyo cuqdad iyo xaasidnimo habar gidir nacayb saleebaan nacayb uu ka buuxo ayaa soo hadlay waxay leeyihiin odayaashi gar cadayaasha ahaa odayaashi war odayaashi dad bay matalaan dad bay odayaal u yihiin sayid cali bay odayaal u yihiin dad kale odayaal u yihiin ملايين روح وصعتو مدح مدو اي اوضيال ايهن افكو ديكو هدليا رالبا لوغيا والا درسدي ما اهان نين قبيل كيسي دوري اي مريحان اسكديبي اي انو اصل كيس مريحان هالا شاقي اي فرماجا كباها وقالي جري انو اوضياش اينا فلقاد دي هرت انك اي بقفكو نغتا كو نيروب جوغي قفكو سيتاي كو ابتو دي جوغي قفكو سيتاي علي جيب كو جوري انو ميلا هاسكا هدلو ama uu soo afalgaaday odayaasheen waa nasiib darro waxay ahayd mar hore inay tallaabo ka qaadaan si maaragta sharci waafaqsan ayagaasi kaalintoodii gabay walow la sheegay in maanta uu ka baxsaday airportka Jomo Kenyatta International Airport walow uu aaday sida la sheegayo Sweden Sweden reer xaji waa ugu horeeyay laakiin waxaan leeyahay odayaasha odayaasheen waa odayaasha Sayid Cali waa odayaasha cid walba laga gardaran yahay ama gardaran shan iyo toban milyan oo Soomaali ah iyo Sayid Cali maantay dhexdhexaad lagama noqon karo cadaalad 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 isaga cadaalad u baahan halkaa iga dhigtaana ninkii Cabaas ahaa iyo Faysa xabsiga loo taxaabay waxa weeye xaaladoodu waxa la leeyahay
قاربا حبسي وكده حنون صدي قاربا للي هي جبدي حبسي وكده حنون صدي حالة دي غلا مسألة عليك رو أدانا لسيدين دقيقة لها صوص على وحالة للي هي جبدو حنون صني سا حالة دي غلا واي كسيد ريسا لما أبنجا وإن أنشح بران دكان وإن أنشح كلية بران سون دايان عقاب جودنا على مرين ما دابا أنشح هما سمايان أنشحنا لبرادري قصحلان لقصوا هذا أنت أبا يدنا لا يهي شمور هذا الكيسان دار لها لكن وقت هو نوقع بس أوجي مقالك حقه أيدك داون دون تان فضل مقالك سيفافي أدوا